xabso jaamac maxamuud waa gabar soomaaliyeed oo da'yar allana ku manaystay qoridda sheekooyinka ku qotama qisooyinka qaxootiga iyo qurbaha nolosheeda ku soo maray. Waa qoraa dhowaan soo bandhigtay buuggeedii labaad oo loogu maqlay Unseen, Unheard, Unmisunderstood. Waxaan la arag la maqal isla markaasna si khaldan loo fahmay. ka sokow qoraanimada iyo sheekooyinka xiisaha leh ee ay ka qortay nolosheeda waa aqoon-yahanad jaamacadda heerka koowaad ku qaadatay cilmiga juqraafiga iyo socdaalka, waxayna heerka labaad ee jaamacaddeeda ku hanad waxbarashada guud iyo barbaarinta ilmaha. xabso oo la hadashay warbaahinta qaranka soomaaliyeed iyadoo ku sugan hoyga ay ka degan tahay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa buuggan iyo cidda uu ku foogan yahay. asalaamu calaykum, magacayga waa xabso jaamac maxamuud, waxaan ku noolyahay gobolka Minnesota. waxaanan qoray buug oo ugu talagalay macalimiyaasha iyo dadka oo dhan oo ciyaalka waxbarashadooda u xil saaran aan ugu talagalay. waxaana la dhahaa buuggan Unseen, Unheard and Misunderstood baa la yidhaahdaa. soo waxaana soomaali ahaan hadda lagu fasiro maxaa weye waxaadan arkin oodan maqlin oo aadan fahmaynin. maxaa ula jeedaa? soo waxaa ula jeedaa ciyaalkeenni baan ugu talagalay, oo not only ciyaalka oo soomaalida bas ah but ciyaalka oo immigrantska ah yeah, iyo ilmaha baahiyaha gaarka qabo aan ugu talagalay as well. and sidii loo fahmi lahaa oo waxbarashadoodii horumar loo gaarsiin lahaa ciyaalkan dhan. aragga maqalka iyo faham la-aanta uu ka sheekeynayo buuggan ee ay xabso ku sheegtay inuu ka haysato macalimiinta ee ilmaha soo galootiga waxbara oo ay soomaalidu ka mid tahay ayaan waxaan mar kale weydiiyey waxa ay macalimiintu arki waayeen ee ayadu aragto. waa waxaa ani soo maray, so experience-kayga baa mostly, waxyaalahan dhan igu dhiirigeliya waa experience-kaa soo haystay. so I know struggle-ka aa haysan kartid as a kid oo waddankan wax ku baranayo. cidda ku dhiirigelisay iyo sababta ay ku dooratay sheekadan xiisaha leh oo uu xambaarsan yahay buuggan ayay mar kalena la wadaagtay. the other reason oo buuggan igu dhiirigeliya kale waxaa waaye dhibaatada badan oo ciyaalka haysadaan aniga aan soo maray too, and how education inuu yahay waxa kale oo lagaa qaadi karin ciyaalka oo drugska iyo mental healthka iyo waxaa dhan isticmaalay oo la diil garanayaan aan ka hadalay buuggan as well. ay sidai u fahmi lahaayeen macalimiyaashan oo nala waddankan aan ku noona educatorska oo akhrin doonaan buuggan sidai u fahmi lahaayeen dhaqankeenni iyo waxyaalaha kamid u fahmi lahaayeen all together barashadeeda even haddaa la dhaho haddii iskuulka ciyaalka i boli gareeyaan waxaasna ay sameeyaan waxaasna ma qaadin because at the end of the day waxaan ogaa the only thing ii muuqaday educationkayga ahaa inaan haddaan helo inaan horumar gaariyo oo waddankayga iyo dadkii dalkayga markaa laabto wax u qaban karo. fahanka iyo farshaxnimada ilmaha wax lagu fahansiiyo iyo waxa ay buuggeedii koowaad uga xustay ayaan waxaan weydiiyey xabso waxayna ku jawaabtay. buuggeygii labaad waaye kii hore muxuu ahaa buug oo cartoon oo ciyaalka aan qosol waxaa sameeya oo cartoon ciyaalka aan ku maaweeliyo wuxuuna ka hadlayaa gabar yar oo waxaa waaye 8 jirto oo storygeedan aniga buu ahaay camal. soo markii ay ay yareed waxay rabtay all these different things inay sameyso which is waxaani markaa yaraa all the maxaa rabay dreams badan baa haystay and then it was hooyadeedii dhihi jirtay yes waa samayn kartaa wuxuu matalayaa sida madaxweynaheenii hore oo Obama uu dahay yes we can. so it's it only takes one and then yes taas adiga bay kaa bilaabanaysaa adiga inaas aqbashid oo whatever dad ay ku dhahaan inuu xitaa hadday ku dhahaan waxaa ma samayn kartid inaad tustid inaad samayn kartid. so that's why buuggan ayadan ku dedicate gareeyay magaceedan waxaa uu quwacayaa Nasra waa hooyadeeda magaceeda and then also aabahaygana big part oo lifekeyga dhan uu qaatay too. qorshaha iyo qormada ku xigta ayay sheegtay inay ku dul istaagayso xuquuqda wiilasha yaryar oo marka ay u baahan yihiin caawinaad loogu jawaabo nin iskadhig halkaasna ay ku raatibato niyajab iyo in ay waxbarashada ka haran. buuggeyga hadda soo socda oo kale oo xiga wuxuu ku saabsan yahay inaa wiilalyaasha oo yaryarka oo soomaalida ah inaa oo dhiirigelin oo siiyo oo muxuu ahaa wiilasha hadda hadday waxyaalo dareemayaan ee sad dareemayaan ee emotionally waxyaalo mase dhibaato ay tabanayaan qofay u sheegan karaan madahan because waxaa lagu talay ayagoo yar inaa la dhaho rag iska dhig nin iska dhig and hadhowti uu tabadan inaa la dhahay wareyaa gabar maa tahay. ugu dambeyntii xabso ayaa bulshada soomaaliyeed waxay u dirtay fariin ay kaga codsanayso inay isku caawiyaan waxbarashada.
dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay fursad walba aa heshid, adduunka waa yar yahay, so fursad walba aa heshid ka qaado, ka faa'iideyso, and dadkaadana u faa'iiday because waxaa ka tagtid bas aakhare ku caawinayo iyo dadka waxa u sameysay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee u soo hayaamay qurbaha ama ku dhashay ayaa horumarka gaaray nolosha, halka kuwa kalena ay ka buuxaan xabsiyada loona baahan yahay in laga wacyigeliyo wadiiqada xun. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.